agaasimaha guud ee banka dhexe ee somalilan oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey safar uu ku tegay dalka jabuuti, waxaana uu sheegay inay arrimo badan guul ka gaadheen intii ay ku sugnaayeen dalka jabuuti. Agaasimaha ayaa sheegay inay kulamo la qaateen mas-uuliyiin ka socda baanin caalami ahaa intii ay ku sugnaayeen dalka jabuuti, isla markaana ay dalka iman doonaan. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. socdaalan jabuuti ku maqnaa dhowr cisho kaasoo ahaa arrimo shaqo oo nutinay baarinka jabuuti ka furan inaanu heshiisiina la garano iyo safgarad iyo xog wareysi iyo indhaindhaynba naga ahayd. casimada wareysi waxaa noo fidiyey salaam African Bank oo tabanguuradiisi uu dabaaldegayay, isla markaana building weyn oo ay imika dhiseen la furayay oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu furayay. Intii ka dambeysay iyagii markaan wada hadalay dhammaysanay, waxaanu bilownay inaan la xidhiidhno baanankii kale. Markaa baanankaanu la xidhiidhnay waxa ugu weynaa oo laba baan, CAG International Bank baan la yidhaahdo, oo aada iyo aad halkana dhowr jeer soo yimi. Imakana maaragtay aanu markii aanu si fiican u wada hadalay maamulka sare ee bankigaas CAG International ay noo sheegeen inay diyaar u yihiin inay furuuc ka furtaan Somaliland. anaguna aanu ku casuunay, isla markaa hawshu ay halka ka dhaqaaqi doonto insha allahu tacaala. waxaa noo xigay Saba African Bank, isna waa bankii ugu horreeyay Jabuuti laga furaya. isaguna waxay maaragtay waxaanu saasoo kale aanu xiriir u yeelanay. wuxuu halka kan intii aanu joognay aanu siinay ruqsad xawaaladeed, taasi oo dee dalkana faa'iido waa inaguna aanu nahay cid waxaanu dooneynay. laba jeer baanu kulanay, halkan bay nagu iman doonaan. iyaguna waxay aada iyo aada u xiiseynayaan inay halka ka yimaadaan oo ay furuuc ka furtaan. waxaynu weliba leeyihiin shirkad wax dhista oo 200 oo filo ayay dhagax dhigayaan Jabuuti, magaalo ay u bixiyeen Saba City. saasoo kale inay berbero kale ama hargeyso kale inay dhul intay helaan iyagu maalgeliyaan, taasi baanu bilaabaynaa insha allahu tacaala. waxaanu ugu xigay tii ugu weyneyd oo ah cilaaqaadka aan leenahay bankiga dhexe ee Jabuuti. gudoomiyaha bankiga dhexe baan la kulanay, laba jeer baanu kulanay habeenkiina casfu noo sameeyey. wixii baahiyeen u qabno inaanu shaqaalaha u diro oo tababar noo soo sameeyaan, maadaama iyagu muddo ay naga horeeyay xagga shuruucda. shuruucdana qaar badan baanu ka sheekaysanay sharciyada waddanka yaalla oonu ka wada tashanay. isagana halka waa ku casuunay. waa nin maaragtay diyaar u ah inuu noo yimaado, taasina maaragtay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. wixii nagu xigay u dambeeyay wuxuu ahaa inaan la kulanno laba wasiir oo wasiirkii cadaaladda ee Jabuuti. dhammaantood waxay aad iyo aada u xiiseynayaan in kor loo qaado cilaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood, iskaashiga xagga dhaqaalahana la xoojiyo. oo si waxaan la kulmay fulad lagu furayay shirka maayarada magaalooyinka Islaamiga ah, kaasoo furitaankii aanu ka qayb galay oo meyarkaanu sii raacnay, maamuus wanaagsanna la siiyey. ninka ugu adag aan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqaya waa safiirka Cabdifataax Axmed, oo ka aad iyo aad si yani istiqbaalo ka sarreysa aanan weli arag safiir saasi dadka maaragtay u qaabila. maxamed faarax bile, telefishinka Star, hargeysa.